Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our page. This is Kalam College. Now, assalamu alaikum damantin ardi. Inshallah wa hanukusadwainia college kena, Kalam College. This is Mr. Muhammad Abdi, or you can also call me Muhammad Kenya. That is one of the names that I'm being given, apparently. So inshallah, today we will look at one of the problems that most of us normally have. Dibatooyinkii badnaa yani kuliba waxyaabaha qaar aan ku arkay aan dhibaato ahayn laakiin waa wax loo baahan yahay inaan ka yara maarano ayaa lanaga baahan. So kama soo qaad mid ka mid ah waxa weeyaan eriga la yiraahdo very. Dadka waxaad arkaysaa inta badan waxay ku isticmaalaan you are very rude, this meeting is very short, ama you are a very good person, this lesson is very good in a tiradid waa laga marma. Okay, so mararka qaar qasab maaha in tiradid very iyo eriga very markasta waxaad dhici karaa inaad ku iraacishatid, yani you can repeat multiple times these kind of words. For example, very rude, very good, you can repeat the word very many times. Laakiin ka waran haddaan ku baro kalmad oo ku saabsan doona yani saad uga maaran lahayd eriga very, saad uga maaran lahayd ayaan imika ku tusiya inshaallah. So let's start with these few words. Riyadan mid ka mid ah umbad baran doonta inshaallah qaarkood. So kama soo qaad meeshaad oran lahayd you are very rude, intaad oran lahayd you are very rude maxaad oranaysaa? Maxaad oranaysaa you are vulgar. Haddaad tiraahdid vulgar maxay u dhigan tahay? Very rude unbay u dhigan tahay. You are vulgar. صح؟ vulgar. Okay, this one, short. Short waxa noqonaya brief. Waxa noqonaya brief ay u dhigan tahay. So let's start with this one. Ha oranin he is this meeting is very short. Ha oranin this meeting is very short. Maxaad oranaysaa? This meeting is brief. Inta hada tiraahdid qurbajoog waa lagu moodi doonaa ama cadan cadaan miyaan ahayn? Inta sala doonaysa maaha insha allah riyadan kuwan kanina ila socda. And next one waxa weeyaan very good. Ha oranin every time very good. Waxaad oran kartaa superb, you are superb. Erey kale ayaad ku oran lahayd very good. Maxaa ka mid ah? Xagga hoose commentiga inoo soo qor insha allah. Okay, meeshaad oran lahayd very good maxaad oranaysaa markaa? Superb ayaad oranaysaa. Waayahay imika berberada kule darad hore waxay ahayd ama maalmahan maalin ka mid ah waxay ahayd 41 degrees koo iyo 40 degree bay ahayd. Maxaa la oranaya marka dadkii berbera jooga maxay oran karaan inay raahdaan allah macalin berbera is very hot? Maaha, they can say it is very it is scorching. Waxaa oranayaan it is scorching, or they can also say it is scalding. Okay, scalding ama scorching labada mid ka mid ah waad oran kartaa. Maxay u dhigan yihiin? Waxay u dhigan yihiin very hot. Fahimt? Let's go to the next one. Next one waxa weeyaan it's very cold. Very cold jawaabtiisa kuma sheegin. Okay, very cold maxay u dhignan kartaa? I want you to tell me very cold waxay u dhigan karto. Xagga hoose commentigana soo qor. Next one, you are today I am very hungry. Today I am very hungry. Soomaaha marka meesha aad oran lahayd I'm very hungry waxaad oranaysaa I am ravenous. I am ravenous waad oran kartaa. Erigan waxa weeyaan ravenous, ama waxaad oran kartaa I am starving. I am starving waa meesha aad oran lahayd hungry. Sax. Next one, slow. Qofkiisa jeedi oo kale haddaad aragtid qofkiisa isla jeedayo wixii caajis fara badan ka muuqanayo aad oran lahayd allah you are very slow, maanta oo dhan waan ku sugaya soo bax. Soo maaha maxaad oranaysaa markaa? What do you say? You would say you are sluggish. You are sluggish. Okay, oranin very slow waxaad dartaa you sluggish, yani hortaasay kula gaarsiiyeen insha allah. Next one, fast. Degdega degdeg fara badan haddaad aragtid qofku yani ama kaba soo qaad gaari ba soconaya si xoog buu soconaya. Ha oranin the car is going very fast. The car is going very fast ha oranin. Waxaad oran kartaa the car is rapid. The car is rapid yani xoog buu soconaya. Okay, next one waxa weeyaan tired. Next one maxay? Tired. Tired macnihiisa maxay? Tired daal weeyaan. Soo maaha daal.
marka ha oranin I am very tired aad baan u daalay marka oran rabtid qasama ina tiraadid very waxaad oran kartaa waxaad ku isticmaali kartaa erigan exhausted waxaad ku isticmaalaysaa eriga waxa la yiraahdaa exhausted understood next one poor ofka poor poor yani you are very poor yani qof oo danyar kale marka oran rabtid I am a very poor person marka oran rabtid qof danyar baan ahay soomaa yani very you poor سكوميت ماها واحد ورا نسا I am a destitute بالي قد بره destitute واحد دوني يا إن أدق قد بره تراديد ونتس كام وسنيت بالي قد بره destitute سأصل أقول واقعية so destitute واحد يجي أنت هاي very poor واي هاي أنا جو واحد شيء I am destitute أديك نوع واحد هاي very rich أديك واحد هاي very rich ma hawl digan tahay waxaan doonayaa sentence yar oo kooban ana ku saxiya ku soo eegay ku saxiya committee dhaxdeeda waxaad igu tiraahdaa I am very rich akin eriga very iyo rich ha ku isticmaalin erig kale la macna oo very rich digan tahay bal xagga hoose committee ina soo sheeg insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh